agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Dr. Ahmed Cali Maax oo hawla shaqo u jooga gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tagay mashruuca beer ee wax soo saarka dalagyada ay dawladdu gacanta ku hayso. Wafdidan agaasimaha guud oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxyo kala duwan iyo isduwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Maxamed Cabdi Maxamuud Guray ayaa indhaay ku sameeyay dalagyada halkaas ka baxay. Ugu horeyn gudoomiyaha deegaanka beer Xasan Cali Yara Beereed ayaa warbixin ka siiyay agaasimaha iyo waftidiisa mashruucaasi. Halkan aynu saaka joognahay suuqnimo waxa weeye waa beer, waa qaybtii qodaxweyn, waa mashruuci ay dowladdu beertay wasaaradda beeraha. Kal hore la beeray, maanta markii raxmadii Ilaahay shubay ee ay daaday uu soo wada baxay. Aad buu fara badan yahay. Hadduu roob Ilaahay u keelana wuu laga dhergayaa, haddii roob si aa lagu waayana waa laga dhergayaa, labadaba midna lagu qadi maayo. Waxaa la beeraana sidaasun baa dhulkaaga haddaad u aamintid wax waliba uga soo baxaya. Marka waxa aan maanta leeyahay guul baynu maanta taagannahay, wixii markii hore laynagu canaananayeelaan cidlaa ku shubteen, maanta waxaan jecelahay in la wada arko wixii aynu qabannay, wasaaraddu ay qabatay, haddaanu beernahay qabannay. Maanta raggii lagu calaalanayo laxaba sooma bixilaay maanta arkaan baa wanaagsan. Intaynu dhul kale wax u doonaa inu dhulkeenna aynu ka shaqaysano sino, waxaan ismi kugu soo dhaweynaa gacmo furan iyo laa furan baan dhammaantiin ba idinku soo dhaweynaynaa. Tacabkii waa kaa tacabkii waxay u baahan tahay inaynu hareeraha ka wada joogno oo barbarkay ka baxdaa waaba kayla qaleen. Isiduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Guray ayaa ku faanay wax soo saarka beeraha iyo mashruuca beer ee waqtigan guuleystay. Qaybtan waxa weeye 376 hektar bay ahayd. Qaybta kale xagga waqooyiguna 742 bay ahayd. Bishan saddexdeediina oo maanta oo kale ah oo ay ka dambeysay laba wey, halkan waxaa taagnaa isna kormeeray wasiirkii wasaaradda beeraha Axmed Muumin Saad. Halkaa waxaa ka muuqata dadaalka wasaaraddu ugu jirto wax soo saarka beeraha, ama mashruuca dowladda ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, iskaashatooyinka laba wey gudahood wasaaraddiisa soo daba martay ayaa ka muuqata. Maantaba waa kaasada waa kaakay deerteen soo go kala garoon waah ayuu noqonayaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad, marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo isagu ku dhawaaqay walbaynu wax beeri jirnay in dadku dhulka wax kala soo baxo, wasaaradduna hormuud uga too hogaaminayso, oo wakiil uga iyo wasiirka wasaaradda beer Axmed Muumin Saad iyo liijiga tiina waynu fulinay mashruuci beereed oo maanta dadka halkan da ay uga muuqanaysa iskama lihine, oo runtii ay la doonto sidii hore beri beer ahaan jirtay in la isugu yimaada goyntiis haddii la yidhaah ayaanu kugu soo dhaweyn kasoo dhawoobaanu lahayna. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Cali Maax ayaa bogaadiyay deegaanka beer isagoo ka waramay qorshaha wasaaradda ee ah in dalku helo dalagyo ku filan oo haqabtira. Marka hore waxaan ammaan u soo jeedinayaa dadweynaha reer beereed oo madax ka yahay gudoomiyahooda ama heerkooda oo run ahaantii muujiyey in wax la qabsan karayo. Taasi waxa weeye ammaan aan u soo jeedinayo iyo soo dhaweynta ay ku soo dhaweeyeen wasaaradda horumarinta beeraha dhulka baaxadda leh oo sanadkii hore 2018-kii aanu beernay ilaa 700 hektar. Run ahaantii waa arrin aada loogu faano oo reer beereedna ay tahay inay ku faanaan. Waa mashruuc wajaale marka laga yimaado, waa mashruucii labaad ee beer ee dadweynuhu iyagu ay garteen inay dhulka ugu deeqaan dowladda, taasina ay tahay dhiirigelinta la dhiirigelinayo wax soo saarka. Beeraha waxaa laga bartaa sabirka. Waxaad moodaa sanadkii hore markii aanu ku shubnay ee ay roob yaraanta timi in la khasaaray ayay dad badani u qaateen. Raxmadda Ilaahay de si u dhacayso ama siday u da-ayso de Ilaahun baa garanaya. Dabeetana waa idinka arkayaa
annagoon hawlina naga qabsan sanadkan 2019 in dee haruurkiiba uu dhalay ee maanta indhihiina aad ku arkaysaan. Taasina waxa weeye inaan la qiyaasin uun marka ugu horeysa warbeertii waa lagu shubayo waxba way soo bixi waayeen oo waa la khasaaray. Khasaaraha inaga daaya markiiba la soo qadimayay. Waxa weeye haddii la sabro ilaahna talada la saarto waxa weeye wax walba way hagaagayaan. Waxaan doonayay inaan fariin u diro dadweynaha reer Soomaaliland ee beeraha xaggooda u sii jeestay ama kuwa doonaya imakaba inay u sii jeestaan. Horena waan u sheego waddan horumar ma gaaro ilaa uu soo saarto uu gacantiisa kula soo baxo wixii uu cuni lahaa. Sidee lagu heli karayaa? Ma dowladdo quraa laga sugayaa maya weeye? Waxaan ku bogaadinayaa qof walow inaad isku daydo inaad soo saarato intaad adigu cuni lahayd marka ugu horreysa. Horumarkana wuxuu ka bilowdaa halka hoose. Dhig waxaa wax laga helaa markaad ku dhex jirto oo dhex taaganta oo aad xoolaha ka celinayso oo biyaha soo daaya aad ku duwayso. Marka waxa weeye bilow baynu nahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waanu sii kordhin doonaa. Taasina waxaa ammaanteeda leh dadweynaha reer beereed oo runtii bixiyay dhulkan. Run ahaantii wasaaradda beerahana waxa weeye awood badan bay gelisay inay arrinkan arrin aada noogu weyn uu yahayna waxaad ku garan karaysaa. Laba wiik ka hor waxaa marayay wasiirka, maantana waxaa maraya agaasimihii guud iyo agaasimo waaxeedyadii. Marka waa arrin aada noogu culus in waddankan uu helo cunto ku filan oo uu kala soo baxo gacantiisa. Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland waxa uu kulan la yeeshay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer. Maxamed Mataan Gabalaax, TV-ga Sahan, Burco.